السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان كريم دا وضيال ميل كستو أجوكتان كسو دوادا واركي سومالي جنال أو إذن كغاي مانيا استوديها سومالي جنال اي مغالادا لينك شوبين اي دالكني سويدان واركا واحا إذن لسو عطيني يا أنيقو عبد الرساق بلغاسا قضا بداح واركا وقدور كرونا واحا كاميدا وزيرك عصوب اي أرماها قداها اي دولادا فدرالك سوماليا او اقوبا اقاي شعبك سوماليات ان اي كلاشا قيان ka hortaga falalka ka dhanka ah amaanka xukuumadda Soomaaliland oo qodob ka soo saartay khilaaf ka dhashay qorshe la doonayay in lagu balaariyo biyagelinta magaalada Hargeysa xisad culadeed oo laga soo sheegay deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Soomaaliland iyo sidoo kale kuwa qaatuma state safiirki turkiga u fadhiyay dalka Soomaaliya oo xaflad sagootin ah loogu sameeyay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Soolna waxa xaflad soo dhaweyn ah loogu sameeyay ardaygii kaalinta labaad ka galay tartankii quraan aqriska ee ka dhacay magaalada Hargeysa gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Barbare iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen bilowga maktabad lagu akhristo buugaagta laguna kaydiyo oo laga hirgelinayo magaalada Barbara iyo Israa'il oo wali duqeymo dhinaca cirka ah ka wada deegaanka marinka Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale kooxda Hamas oo iyagana garneylo ku jawaabaya daawadayaal wararkaasi iyo warar kale ayaa idinku soo maqan balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar idaha